بسم الله الرحمن الرحيم. مانتي شركان جرايد او ان هلكان كو قبانينو وحو دبا سوقدا لبدي بيشن ان وحا كدعي دغمده حمروينه اسرصاصين اي كو دنتي قف شعبه وشعب كدغمده حمروينه كميده يو عسكري كتسن حوغ دلك الصوماليه waxaa kala ku dhaawacmay askar ka tirsan xooga dalka ciidanka booliska iyo shacabka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu arintaas ka soo saaray wareegto oo ku magacaabayo gudi arintaas soo baara xaqiiqadeedana ogaada gudigaas oo aan anigu gudoomiye ka aha soona ogaada sida wuxuu dhaceen dibka ka dhacay meesha iyo cidda mas-uuliyadeeda qaadan kara gudigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray Baaris wareysiyo xukraadis iyo intii lagu yaqaanay in Baaris lagu sameeyo aakhirkeena gudigu wuxuu soo gaaray xuha gungaarkiisii wax allaalay wixii meeshaas ka soo baxay oo gudiga qoraaladii uu sameeyay iyo baaritaanka uu sameeyay nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyadoo ah محكمه اود له ان اي ارنتاس هركاس كان بقادو انغو غرسوريال منين ان محكمتنا منين ان غوانا كما قادن كما هردي كرنو سدا اي وخه جيران لان سي عداله لو غارو محكمه ايا ارنتاس غوامن كرتا قفكي ايدله يو قفكان ايدله هينا كلا ساري كرتا انغو وحان سو ارورني كليا وخي ميش كدعي اي سدا وخه دحين يو muuha aan sida aan isleenahay mas'uuliyadda way u dhacday ama loo kala leeyahay waxaan arintaas ku wareejin doonaa maantayto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas ka amqaad doonta kadibna ka gaari doonta go'aankeeda cadaaladeed ee horeba looga bartay sidoo kale waxa dhacday in shalayto degmada Beledweyne ay israsaasayn ka dhacday taasoo iyadana ay qayb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka madaxweynaha jamhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay gudi aan misna anuu gudoomiye ka ahay xubinna ay ka tahay xeerarinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale taasoo iyadana aanu ku samayn doona Baaris sababtoo ah meeshaas iyadana sarasaasiintaas waxa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano sida wuxu dhaceen marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliska Soomaaliyeed sidoo ku dhintay cidda mas-uuliyadeeda leh markaanu Baaristeeda sameynana ay weliba midaas ay xeerarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ah qayb ka tahay baarista waxaan iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana talaabada ku haboon uga qaadato taasna madaxweynaha jamhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay aad iyo aad ayuu ugu adag yahay mana la aqbalayo amarka madaxweynaha anagu fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ah inuu dil iska daayo qor ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah waxaa ka sii culus midaas qof shacab ah loo dulqaadanayo dowladuna u dulqaadanmayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asaga loogu dilo intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa tafaasiil badana kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamadda awood u leh go'aanada ugu habboon ku qaadato intaas baanu maanta soo bandhigeynaa waadna mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.